ninka hogaamiye waa inuu amiin waa inuu noqdaa qof la aamini karo waa inuu noqdaa amaanada waxaynu la jeednaa waa inuu shaqada loo dhiibay xuquuqdeedii waajibaadkeedii waanu ka soo baxaa qodob muhiim ah waxa inta u raacaya waa inuu xuquuqda aanu lahayna inuu qaato iska ilaaliya xaq aanu lahayn inuu qaato hogaamiyuhu waa inuu iska ilaaliya markuu xaqii iyo waajibaadkii saarnaa markuu ka soo baxo isla marhaantana iska ilaaliyo xaq kale inaanu qaadan qofkaasi markaa waxa la oranayaa qofkaasi si amaana ku dheehan tahay ay u hogaaminaya company-ga shirkadda ama xukuumaddaasi dawada amaanada marka aynu ka sheekeynayno qodobada aadka u soo hoosgalaya ee lagaga fadhiyaa waxay tahay number 1 waxay tahay waa inaad iska ilaalisaa xoolaha guud ee ummaddu ay leedahay inaad u adeegsato danahaaga gaarka inaad adigu qaadato iska ilaali kul hadii ay tahay xoolihii guud ummaddu wada lahayd waa in khatar arinta inaad samaysaa bal waxa arinta ku raacaya awooda lagu siiyay iyo masabkan lagu siiyay waa inaanad ku adeegsan inaad ku hesho dana shakhsiyo ku gaara inaad ku hesho awooda lagu siiyay waruntii arin iyadana aan sax ahayn oo ay tahay inaad iska ilaaliso bal arinta waxa ku raacaya qalabkan iyo aaladaha lagu dhiibay facilities kan lagu siiyay waa inaad u isticmaasho oo kaliya shaqadii lagu dhiibay oo wax shaqada ka baxsan aanad u isticmaalin dawada qodobkan waxa raacaya shaqada lagu dhiibay inaad runtii sida ugu fiican inaad u qabato inaad perfection aad ku samayso oo aad sideetay aad u qabato waa qodob aad u muhiim ah oo runtii dayacin dawada qodobka waxa raacaya waqtigii lagu siiyay ee lagu yiri shaqada waad shaqaynaysaana waa inaad siisaa shaqada wixii intii loogu talagalay oo waa inaad waqtiga kala xadin oo waqtina aan shaah ugu talagelin waqtina runtii aan ugu talagelin wax yar inaad u qabato kadibna aad ka tagto dawada waxa raacaya amaanada markaanu ka sheekeynayno maadaama hadii aad hogaamiye tahay hadii aad company ama sharikad ama xukuumad ama wasaarad baad haysato waa inaad qaadataa qofka munaasabka ku ah masabka runtii aad rabto in lagu qabto arintan waa arin aad u taabanaysa amaanada amiinna waxa noqonaysa markaad qofkii wanaagsanaa qofkii ku haboona halku ku haboona hadgeyso laakiin hadii aad dadka kala saarto oo qofkii haboona ee xaq u lahaa dib u riixdo mid kale aad soo horeysiiso adaa ku soo horeysiinaya saaxiibtinimo shakhsi jacaysi qaraabo iyo wax la mid ah arintaas khatar bay tahay amaanadana khatar bay ku tahay dawada qodobka waxa raacaya dad badan baa waxa isticmaalaan waxa la yiraahdo shafaacada dad baa salaadiin baa ku imanaya dad waaweyn baa ku imanaya waxa rabaan qof inaad u shaqaalaysiiso arintaas khatarteeda ay leedahay qofka ay wataan hadaad shaqaalaysiiso isagoo uu joogo qofka xaq leh isagoo uu joogo qofka aqoon badan hadii aad shaqaalaysiiso dambiil noqonaysa waa qodobada aadka u muhiimka ah ee amaanada taabanaya dawada waxa kale halkan laga fadhiyaa markaan ka sheekanayno amaanada kuma gaar ah oo kaliya ninka leaderka kaliya inuu yeesho qofka soo shaqaala waa in laga helaa qofka soo meel ka shaqeynaya amaanada waa in laga helaa waxa kale marka qodobada soo hosgalaya dawada waa inaad u cadaaladda shaqaalaha qaabkaad u dalacsiinayso qaabkaad u soo dhaweynayso qaabkaad u la xidhiidhayso dhamaa wayna ku sinaadaan maha shaqaalaha qaarna inaad soo dhaweyso oo noqdaan kuwa ku gaarka ah qaarna aad fogeyso bal hatta shaqooyinkaad u dhiibayso ninka shaqaalaha ah shaqo ku adagu aanu ka soo bixi kareen oo culaysku ay nadu dhibta maaha qof kasta shaqada ku haboon ee tahay inuu qabto waa inuu dhibtaa hadii tuulis aad u dhibtana waanad ugu kalmaysaa dawad qodobka waxa raacaya markaan ka sheekinayno shaqaalaha waa qodob aad u muhiim inaad cadaalad fasha albaabka waanu furnaada hadii aad hogaamiye tahay ummaddu waxay ku doorteen company-ga waxa lagu doortay shirkadda waxa lagu dhiibay inaad ummadda wax u qabato albaabkaaga hadaad soo xidho oo lagu soo gali waayo dambi iyada laftigeeda weeyaan hatta islaamku arinta waa uu ka hadlay oo waxa uu tilmaamayaa ninka hogaamiyihii albaabka waa inaanu ka xidhan dadka raaciyadiisa ah ee runtii hogaaminayo sababtoo baahidooda goormaad ogaanaysa marka aad la kulanto ay ku waramaan bad ogaanaysa